السلام عليكم أصحابتي يوتيوب مايس كفي عنتين الحمد لله واني في عيا هاي مانتا finally واني سو دقي house tour سلابا وانك دقي two parts video gan wa part 1 so gurigeega baan tusaya intan badan ka arki doontin waanta iska taqaantiin but inshallah part 2 waxaan tusi doonaa dushi iyo osti but yeah dawashan waan walaalayaal Okay, so I'm a guri angala now. Wakas. So guri gamaka saw so gashin waha and nigah so horba hai de kolebede. Abab kika so gashan. Abab kan sa war kasin uhule hai wa glass, like hin waha wa private. So lama arkeo. Guriga waxaan jeclaaday brightness ka so meel kasta aad ka soo gali karto way u sameeyeen meel aad ka soo gasho so abaabka soo arkay cinema xagan adee xagan glass heen mesh madow bay han lahad so imka tareego mashno guriga amaanta dhulku waa gloomy roba daayay so marka aad badan ma soo galaa laakiin insha Allah dan tareegada ubahnaado wan shidid doona but waxa baabkim ka saw soo gashid gurigan anaka wax kasta dooranay dhulka color ka gidaarka abaabada ilma baladana gacmaha malaha mooyana xalada ba furaha kulli gurigan anaka wax kasta dooranay marka baabkim kan dooranay waxaan doortay open concept ay kan maha open concept la meerado laakiin waxaan doonay wax maale cad soo gali karto So yeah, about kan ka sala soo galo aynkan dhankan marka u jeesid waxa dhigay miis yar oo de la dhigi karo melka warqadaha marka plastiga laga soo saaro abu wax kasto yar u baahnaan kartid xagan baan dhigay oo sawirka seen borsada di baan dhigay borsada markan baxay xagan maba isii taala xagan waxaan dhigay sharaxaad yar oo ay kiya ka soo yeeyay geedad video yasheeda sharaxaad soo daawada meel kasta alaab kasta meeshan ka soo yeebsada xagaaba ka arki kartiin ama ka heli kartiin hagaana waxaan dhigay frame yar markii hore waxaan doonay inaan dhigo muraayad yar aan isku daawado intaan bixin laakiin space ma balayhi hagaan aan intan hagaan baan dhigi lahaa laakiin balkan triga laga shidayo baan ma dhici karo because balkan ba hagaan yaala So, bis waxaan siri frame dig, frame kan an masu even gift ba had marka an arooskeegi ani oo dagan markaan isgurtinay qof ba gift ga noo siiyay. So, yeah, this little area wa kan dan waa intaan joogta di kale. Madow weyn oo xumaa ka siin, so miis ka yar iyo smaller decoration. So, guriga marka saa u soo gashin waxaan iga soo hor baxaya kitchenka. So madbakh iyo jikadi xagaashishana waxa weeyaan meeshii cuntada xagaana waa ka fadhigi xagan marka u jeesid kanii fiir baa jira dushi xagaa wala koraya maqsinadii hurdada xaga baabkaana waxa weeyaan basement ka daw dhaacsid dhanka kale marka u soo jeesid waxa weeyaan balkan kabarkii kabaha lagu xireenay storage room iyo ma furayo because it's a mess so xagan san sawirka seen waxa weeyaan meeshii kabaha iyo jacketada iyo storage room so arto waxaan ku bilaabanaa kaneefkan yar so kaneefkan yar walaahi sharaxaad badan ma sameyn uma waxeen waan bilaabay laakiin adana waan iska joojiyay because waxaan neceb yahay intaan isku qasbo sharaxaada waxaan jeclayahay intay markaan sharaxaada arko haday cajabisay markaan maan soo iibsadaa so wali So we're seeing what smaller bathroom, sharaxaad male, hagan bis waxaan ka soo room geedad ay kee ka soo yeebsaday. So hagan la soo warka seen daaqad yar oo kala jirta. So daaqadan waxa la iraada madawga ka baa madan waan tan roosh.
صداقتنا وحا الإرادة تريقة من هذا الشيء السريع صداقتنا وحا الإرادة sun window I'm not sure but anyways صداقتنا ير أعد قرح في المركز وقشة مركز ماشن و برايت حاجة المركز سوجي ستيت وحا نسوي بي كبير ير ألعبت له دق دقه ولي شرحاته واركسين ولي شرحات ما بديين random stuff وما نجيك باسكت كان موسو يبيه يو كواس بولي وانتان شرحا but so far بعد كان يربان ديقو اي كيس نكسو يبيه ما كاردا كان كلاو سو جريسي تيمنا دي بس واقع ناشي كني فكرا و small little bathroom ألعب يرير نواكون واحكستي ماشي نكسو يبتدي فيديو ياشي داكلا داو دا ديكلا فيديو من ونو بيرا سواء كاس كنيف كير كنيف كير وحوين half bathroom مكي داسكو صو قلون كنيف أحرنا سواء حقا مكا سو سو جي ستين سلام باجرا سلام سلام كي دا دوشني جيني وان كوري دونا إن شاء الله دوشا اوكي سو مركا سنو سو جي ستين وكن kitchen key so guriga sawirkaasi waa open concept wax kasto isku furan yahay so kitchen ka in yar dushan sawir kare marka soo fiican baa arkasiin yes this is better so island ka daradi baan gurigan u doortay island kun aad iyo aad u weyn yahay I really love it storage badan buulay haga asta storage buulay haga kalena storage buulay laptop ku xireysid marka bla macno ma weyno But it's very big and walay markaan arkay island ka I'm like yes this is the house gurigan weyn so island ka color ka wax kasta aad dooranaya guriga da saw eegsin colorada badanka ka arkasin waa cadaan iyo gray waxaan cabihay waxa madmadow ee because cadaan ku wuxuu ka dhigaa open oo wax kasta sharaxada ay ajabin waan bedeli kara laakiin aday imika had matalan imika kabrado ay hayeen bunni وحبني وما كاسه هرب حلها لكن عدان كوا clean I love it so واقع island key island كوا was very big so دي بوند هنا عنا تجابين بطارية عدان شدو is it brighter I don't know سامع كديرنا and then ماشيدونا دولكو أدي أدمودو ودو So yeah, so waka an island ki alsta sawirka sin kabara jira oo waxaan badan ku xiraya alaabta sharaxada seasonal decoration ka ama weelasha dadku markay imaadoon hagan island keerna sharaxada erbaan sameeyay alaabtan oo dhan videoyasha dekoradan soo daawateen meel kastan ka soo iibsaday way ku jiraan videoyashaas laakiin badanka laabtada sharaxaada waxaan ka soo iibsadaa IKEA ama HomeSense ada kan da joogtiin ada mararka joogtiin waa HomeGood baa la raadaa iyo bas walaal labada oo badanka uma alaabta ka soo iibsadaa so intana oo dhan waxa weeyaan HomeSense baan ka soo iibsaday so saar baan sharaxay hagaayna salaam sign badger salaam sign kan waxaan ka soo iibsaday to kan Toronto ku yaala but video kasta oo si san ku pin garee decoration ka because haga ma kiisa decoration ki rabadan ka sharaxad rabadan ka and etc haga no kan candles yar so saar ba mis ko sharaxay man island kuma doonayn inta ala badan ku deeyo because waxa san buq qurux badan marku empty yahay oo cadaan yahay so haga kan ma ka soo jeesid bis haga no meshi gudafada recycle and garbage kana waxa weeyaan dibaasha mashinkii wala shameeresay hagaana waa sinka so sinka why island kuma sanigi ire waxaan jecel yahay into waxba dul yaalin so baalka ma soo bii so wala shama camera haga maan ku ingejiya so what double sin yeah there's nothing much to say hagaana cover ba jira microwave ku haga bu xireysan yahay so hagan austan ku rakibay because ma doonin into mel badan buuq badan mel counter space badan gurigan malay so lawdan space malay haya da haga dhiga mal haga dhigo the play space from space cordon buqadan laha so hagan bu yela microwave ku hagana kabara kala jira
So kabarabadan u leeyahay gurigu best counter space ko uma ku yar. So xaggan kale markaa u soo jeesid waa kaas kabarada saan u nidaamiyana video kala jira oo soo daawan kartiin. So waa kan counter space ki counter space ka sawirka siin waa plain white baan doortay. So kana waa plain white maaha marble, waa quartz haday isweydiina siin. Hagan backsplash kan aniga doortay waa grey weyaan oo gurigu de theme color ka gurigu la socdaa. Bis xaggana baashna qaska bixinaysay. So xaggan marka la soo jeesto shandaliirka xaggan saddex baa ka suran. So saddexdan aniga doortay. Gurigan wuxuu fiican yahay companyga dhisay. Wax kasta adiga dooranayso, wax kasta ay ku weydiinayaan kan maxaad aan sagan. So sawirkiisu waa silver and white. So saddex ba xaggan ka suran. Spotlights nuu leeyahay, the one in today. Spotlights nuu leeyahay. So bas imika waan dhaafana xaggan. Xaggan waxaa u dhigay muraayad weyn oo IKEA ka soo iibiyay. Because kitchen code for ya mirada waxay u fiican yihiin marka guriga mirada dhigtid wuxuu ka dhigaa space ka open. So xaggan mid baan dhigay waxa markii hore waxaan islaamaa waxaan dhigaa saacad weyn ama waxaan dhigaa muraayad. Saacada da dhigtid waa inta meesir oo sis u dhigtid laakiin xaggan space badan ma leeyahay. So waxaan dhigaa muraayada weyn. So store chairs kan waxaan ka soo iibiyay Wayfair. Wayfair link up when you saw together doing the scene inshallah, but I like the quality. Qalina mehen. So emi kana maka hagan sa low drug shudo waha kasor bahaya de an fardegi yo meshi untada. So hagan waha haga waha usu ibi emuraya duen mira dan harvest wala rada waha lagu haya IKEA waa boqoliyo katan baa umaleyma boqoliyo soddon. Caadiyan miyaradan san waaweyn waa aad iyo aad u qaali bay yihiin, waa shan boqol lix boqol bay socdaan. Laakiin IKEA waa ka heli kartiin, haddaa IKEA magaaladiina lagu hayo waa soo iibsan kartiin. Dad badan baa weydiiyaa miyarad qof ilmaha yar kuma soo dhacaso because inay yar baa guriga ii fadhiya, ba laakiin waa secure. So xaggan waan secure garanay, xaggaa dushana dushiisa xaggana waxaa yaala baalka loo ku dhajinaya gidaarka. So meeradu ma dhaqaaqaso, maaha meerad meesha aan dhigna un. So bis marka xaggan sidaa usoo jeesatid waxaa kaasa horbaxaya dana fadhigii, wax kasta waa open concept. Aniguna sharaxaadeedada saa u arkaysiin waa caddaan muraayad, wax kasta waxaan doonay intaan ka dhigo simple. Dad badan baa iga yaraada inaan yar baa leedahay suug aa weynaado laptop dhamu ka jajabini. Yes, it's true, laakiin walaa ciyaalka waxaa bartiin basementka oo stabu badanku ku ciyaara. Basementka inshaallah waan dhaadhici doonaa, waxba ma jiro xaggaas, waa empty. So basementku badanku ku ciyaara. But anyways, so xagga markaasa loo soo jeesto waxaa jira xaggaas haddana daaqad kale oo weyn oo light ki soo gelinaysa. So it's very nice, imika dhulku waa madow but it's very nice subaxdi. So xagga waxaan ka suray sidii kaneefka oo kale bathroomka geeda diro IKEA-n ka soo iibiyay. Geedadkan waa fake, run maaha bar IKEA lagu hayay, laakiin kuwan baa runa kane iyo kaa kale iyo labadaa kale xaggaa taala. So bis waa ka sharaxaadeera meesyar basa u taala. Ma doona intaan waqtiga ku diro sharaxaad, xaggaan ka hela bar videoyashada kala soo daawada inshaallah, wax kastaba xaggaa ba yaaliin. So xaggan sawirkiisiin shandaliirkan aniga doortay waa shandaliir iska special ah, nooc badan bay hayeen ba laakiin kani baa naga cajabiyey. Bar inshaallah waan itusi doonaa markaan tiray gashado. So yeah, miskan so spacekan waxaan doonay bis intaan ka dhigo. Imika waxaan isleeyahay xaggaas intaan cover yar soo iibiyo furan because buugageyga meel aan dhigan waaye. So xaggaa baan dhigi doonaa, waa imika ku talagalay. But inshallah markaan la socona siin markaan soo iibiyo. So miskan waa glass oo stiisa da aragtiin sharaxaad buu isagu dhanba iska yahay, marble yar baa la socda. So it's very nice. Miskan waxaan ka soo iibsaday Toronto markaan guursanayay.
سو ميسكن وميسك اسكوين والله كرسياشنا غوني بان سويبسدي كرسياشنا ميكو سادان انا هايس لو سنادود ايميكا وا فيلفت وان ماشين كي لو نديفين هيا سو ماشين كاما كنديفيا كل بدن كا والله واني اوديك كوما ميسك استعمالنا دقف استغينا ما بجربا سو كبردان waxaan jiraa kursiyashan waxaan ka soo iibsaday kuraasidan waxaan ka soo iibsaday Toronto soo sabay u eegihiin soo miska sharaxaad badan male wayo backdrop hagan bala badan yaalin soo miska ma doonayn tan buuq ka dhigo soo miska bas simple vase ba yaala hagan soo vase kana waxaan ka soo iibsaday homes so hagan waxa iyala laba basket kan aadiyan waxa la dhigaa kanifada but I'm so long on the gate because I mean wiska qurux badan yihiin but laakiin alaab kastay adoon kastay wax kastaan ku xabaya so inaan ka geer alaabta ku ciyaaro abaayada salaadaan ku tukado wax kastay hagaa baan dhigaa so marka hagan joogsi gurigu saa uu eegahay so haga marka saw soo jeesitid waxa ka soo warbaxay salongi ama fadhigi so miskan is nashrahad alabta waa weyn badan kugu Toronto ka soo iibsaday laakiin kursigan wuxuu Austinani soo dhigay Wayfair bank ka iibsaday mar dhaw but yeah miskan waa kan sharaxaad raska simple ah aadiyan de kolay miskan hagan ma yaalo xagaabu ku xireysan yahay waa inankeega hagan ku ciyaara marka xagaaban dhiga but manta makadadi imanayo xaga ma ku soo cishaa miiska so sharaxaad yar waxaan ka iibsaday maxaa hada dukankaas dukanka magaciisa waa loo laakiin xaga ma niso dhigi baan ka iibsaday laakiin Pampas Grasska company kalaan ka iibsado oo isna ostan niso dhigi insha Allah adan wax ilo ilaawo ii sheega waa niso dhigi but miiskan waxaan ka soo iibsaday Toronto isagayo this side so hagan saw arkasiin bogagayga dhulka xagaaba yaaliin waxaan ku tala galay intaan deeso iibsado cover aan dhigo insha Allah ta waa intaan space u hela hagan ma doono intaan dhigo mala xagaab aan dhigi doonaa laakiin mika xagaab aan islay tag insha Allah wala arki doonaa hagan fireplace bay iyala fireplace kan waxaan ka soo iibsaday Canadian Tire badan kama washida badde but hey fish di mabax fiirti maba kashnaba but anyways so fireplace ba hagan yala miskan balkan hagan yala na waxaan ka soo iibsaday home sense badan ka laptop dan home sense ranka soo iibsaday kuwan waxa weyn qul huwa allah qul a'udhu bi nas qul a'udhu bi rabbil falaq saddexdan waxaan ka soo iibsaday dukaan hagan arwa lagu ku yaalo la raada mona lisa habadi waxa ahayd ba umalaya $15 ama $10 walaal ma xasuusanayo but pretty affordable so haga ma ka soo iibsaday dad badan bay weydiin haga ka soo iibsatay online maaha waxaan ka soo iibsaday dukaanka Mona Lisa so couch kan wa Wayfair bank ka soo iibsaday wa very comfortable couch ka laftigiisu waa cadaan laakiin sida aday la socotiin cover buu leeyahay waa kan couch ka caadiyan sagay maxadidiisu waa cadaan laakiin cover baan soo wi waayo de kala moos tagana ana ka laftigeena ciyaalka iska ilo ana ka laftigeena oo staganana so cover ka oo mangasha adu malaha bishi ama labadi bilood ba kalba meera javelier baan ku shubay isagoo nadiif u soo baxa kuwan aadiyan way xireysan yihiin markay dadii imanayaan uma soo saara because cover wa cover adi ad be win so cover one way went a lot tola cover so wa xaraya markan de dad imanayo ma soo saara so hagan ma soo dhaqaaqadid bis de barka yaro balkiina ka yar ku ciyaaro hagan dana waxa iyala pampas grass kan waxan ka soo iibsaday to can austin ni soo dhigi markii hore markay ku yaalin bar laakiin imka canada waa laga heli kara so online ba online wayan inshallah one is odigi so balka ostana waxaan ka iibsaday alawa ma hadukan ka waan iloobay ama but anyways magac wani soo dhiga host so this hagan kala ma ka soo jeesid dahyashan amazon ban ka iibsaday
aadiyad buu dadiriin wanta soo gooya oo tola bar sawirka seen waa off white hagan off haga kadan haga kani kadan waa off white isna so labadaba amazon kiga amazon storefront kiga way ku jiraan so sa waxaan soo iibsaday 4 xabadood sadaqadu aad iyo aad bay u weyn tahay sadaqadana caadi aan wala furaa sida video ashada kala aragteen marka backyard kaba buku geenaya marka xaganka ka dhaada xaganka baxdid so wakas main for keyboard in tas saw arkay video gan way gu dheeraana saasoo waxa u maleeyaa intan part 2 sameyn doono guriga inta kale because dushi baan noo hare iyo basement key so imika video go waxaan maleeynta saxan ku joojinayo insha Allah inta kalena waxaan idubi doona waan idubi doona waan isoo dhigi doona dusha baan ku ridi doona iyo basement ka insha Allah but waxaan asxaabta YouTube adii video gana ajabisay fadlan like ayay loowina subscribe ka ku dhufta ku soo biir channel ka daacu subtihid adii kalena ana mar hore ila socotina oo maadsan tahay wani mahad celinaya Inshallah la socda videoga kale part 2 oo dusha iyo basement kan ii duubayo gooni ma noqon ka dhigo because dusha maxsinkii hudada jirta jira kanif kale maxsinkii inaan kaga yar officekeega basement kana waa salon kale weyn fadhi kale weyn buu leeyahay oo dad badan bay jiraa away TV tele ma daawatay TV ma daawatay TV geeyo basement ku yaa waa xagan space badan ma baa leba so hagan bas waa geesta laakiin TV da doon sa daawatay waa inta aasta u dhaadacdid but yeah sahabtay wakas house tour part 1 so wakas habtay wakan part 1 video gi gurigeega sharaxaada igara lehada inaan kaga yar xagani actuga but inshallah waxaan soo dhigi doonaa part 2 oo dusha iyo basement ka video gan bay ku dheeraatay so ma doonin inta aad iyo aad u dheereeyo aad kale ka tan minute bay noqon lahayd saacad wax u dhow so half baan ka dhigay so inta kale inshaallah mar dhow ni soo dhigi doona aday waxaan odhan yahay ajabiin sharaxaaday wax kasta oo staan ni soo dhigay also waa ay kirtiin linka wax kasta heli karo oo staan ni soo dhigay inta iloobana ii soo qor comment section ka inshaallah ay salaanta soo cisha assalamu alaykum mayri alaykum salaam soo cisha salaanta comment section ka adiv diguna ajabiso adana ay iloobina subscribe ka like dadkana la share kareya inshaallah wa ka walaalayaal wa ino madow maasalama